kusoo dhawaada warka galabnimo caalamsinimadii fadlan haddii aan ugu cusubta subscribe sarka mobaylka furudaa wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo arbacaha qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xoog xasaasiya odayaasha beelaha hawiya oo soo saaray digniin culus islamarkaasina u hanjabay madaxweyne farmaajo sheegayna in dalka uu xukuumad la-aan ama ra-iisal wasaare la-aan uu yahay halkaasina ay ka maqan tahay saamigii beelweynta hawiya si kastaba ha ahaatee sheegayna in cadaalad loo raadiyey gabadhii xamar lagu qofsaday waxa uu yidhi dowladdii waa isku qasan tahay doorasho waa inay dhacdaa beesha hawiye odayaashooda oo iminka dhiig isku yeelay kulan ay muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha hawiya ayaa laga soo saaray war saxaafadeed kaas oo ay uga hadleen arrimaha doorashooyinka dalka iyagoo wax laga xumaado oo aan la aqbali karin ku tilmaamay in muddo ku dhow laba bilood uu dalka ra-iisal wasaare la-aan yahay islamarkaasina halkaasi saamigii beelweynta hawiye gebi ahaanba uu maqan yahay sidoo kale waxa ay odayaasha dhaqanka beelaha hawiye si adag uga hadleen kufsiga iyo dilkii dhowaan muqdisho loogu geystay marxuumad xamdi maxamed faarax allahu naxariiste tacadiyo kale oo ay ka dhacday magaalada muqdisho aad u fara badan iyo ardaydii gobolka banaadir ee ku dhacay imtixaanaadkii dowladda oo ay sheegeen in halkaasi siyaasad loo sameeyey guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelweynta hawiye nabadoon maxamed xasan xaad oo ugu horeyn gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay in doorashada soo wajahan aan la fududaysan karin ka odayaal ahaan ay ka go'an tahay inay door weyn ku yeeshaan doorashadaasi iyadoo kursiga hawiye maqan yahay ayaa go'aano la iska gaarayaa waxaan ka digaynaa waxyaabaha muranka dhalinaya waxaan kaloo la yaabannahay in gobolka banaadir 7800 arday ay dhacdo waxaas lama qaadan kara ayuu yidhi waxaan qarsan karnana ma ahan in waxbarashada la siyaasadeeyo ayuu yidhi nabadoon xaad nabadoonka ayaa intaasi ku sii daray annaga xilna raadin mayno xilna nalaga qaadi maayo balse bulshada iyo guud ahaan dalka iyo dadka waxa u roon ayaan naqaanaa daladeennuna waxay noqon kartaa mid mudan in laga faa'iidaysto ayuu yidhi afhayeenka beelaha hawiye nabadoon cabdinuur axmed diiriya ayaa yidhi waxaan leenahay madaxweynaha ardaydii imtixaanka lagu riday ee duruufaha kala duwan wax lagu soo baray waa kuwii kugu farxay oo maalintii lagu doortay oo kuu soo bannaanbaxay iyaga waalidkooda iyo macalimiintooda oo waddada socdo maanta inaad ku fiirsato iyagoo dulman waa nasiib darro ayuu yidhi sidoo kale waxa ay ku baaqay in si degdega loo soo qabto dadkii ka dambeeyey falkii kufsiga ahaa ee naxdinta badan ku abuuray ummadda soomaaliyeed gabadhaasna dabaqa laga soo tuuray si kastaba ha ahaatee waxa ay sheegeen in cadaaladda la horkeeno dhinaca kale war farxad leh galmudug oo soo bandhigtay nin ku eedaysan kiiskii xamdi oo ciidamadu qabteen islamarkaasina afkiisa waxyaabo qaar ka qirtay wasaaradda amniga galmudug ayaa shaacisay in ciidanka amniga galmudug ay xalay abaaro saqdii dhexe ku guulaysteen in ay gacanta ku soo dhigaan eedaysane maxamed ibraahim cusmaan 24 jir ahi kaas oo ku dhuumaalaysanayay guri ku yaala magaalada cadaado eedaysane maxamed ibraahim ayaa lagu tuhmayaa inuu ku lug lahaa kiiskii kufsiga iyo dilkii ahaa ee marxuumad xamdi maxamed faarax loogu geystay hoteel ku yaala degmada waaberi ee magaalada muqdisho laba bilood ka hor ayay ahayd markii ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada amniga galmudug ee magaalada gaalkacyo wiil dhalinyaro ah oo xasuuq wadareed ka soo geystay duleedka magaalada muqdisho wasaaradda amniga galmudug waxay bogaadinaysaa dadaalada ciidamada amniga iyo taageerada ay shacabka galmudug la garab taagan yihiin ciidamadooda ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda amniga si kastaba ha ahaatee wiilkani ayaa waxa uu sheegay gabadha inuu jaceyl ka dhexeeyey islamarkaasina uu la ballamay hoteelkana yimaadeen kadibna waxa uu yidhi musqusha ayaan kabaheeda ku galay musqusha markii aan galay kadib markaan soo baxay gabadhii waan waayey ayuu yidhi sidaa daraaddeedna gabadhii dabaqa ay iska soo tuurtay waxaan u imid milkilaha hoteelka waxaana ku yidhi war gabadhii ayaan la ahee kaal ila raadi markaasuu yidhi gabadha war yaa lagu dilina meesha iskaga baxso sidaas ayaan ku soo baxsaday taasi ayaana macquul ahayn lana qaadan karin qof miirkiisa qaba islamarkaas inuu dabaqa iska soo tuuro waxay samayn kartaa oo keliya inay hoos usoo dogto islamarkaasina qaylo dhaamiso amaba haddii ay ka cabsato in la kufsado in ay hoteelka ka soo degto hadalkaasi ayaan la qaadan karin islamarkaasina maxkamadda muqdisho ayaa loo soo gudbinayaa wiilkaasi dhinaca kale xildhibaan sheegay inay dano siyaasadeed laga leeyahay kufsiga iyo dililka dalka ka dhaca xildhibaan nuur siido baaba oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa sheegay in kooxo abaabulan oo leh dano siyaasadeed ay ka dambeeyaan kufsiga iyo dililka ka dhaca dalka xildhibaanka ayaa sheegay inuu xiriir wanaagsan ka dhexeeyo dadka u doodaya in la meel mariyo sharciga jinsiga oo ka hor imaanaya diinta iyo dastuurka dalka iyo kufsiga soomaaliya ka dhaca sida uu hadalka u dhigay waxa uu yidhi waa la abaabulaa kufsiga waxaana lagu bixiyaa lacag aad u fara badan xataa dadka dembiyada gala in aan la xukumin darteed lacag fara badan ayaa lagu bixiyaa waana in lala xisaabtamaa dadka ka dambeeyo ayuu yidhi xildhibaan nuur siidow oo la hadlay warbaahinta gudaha muqdisho
markii uu qof kufsi geysta waxaa daba jooga, ayuu yidhi, koox aan la aqoonsanin oo lacago aad u fara badan haysta kuna dadaalaya in aan la xukumin qofkaasi, soo ku caddayn mayso in lacag lagu bixiyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyay xildhibaan Baba. Xildhibaanka ayaa sidoo kale qabay in lacago ay hay-ado shisheeye ku bixiyaan kufsiga si loo meelmariyo sharciga jinsiga oo si weyn uga hor imaanaya diinta Islaamka, kaas oo ay si kulul uga hadleen guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ma jirto wax caddayn ah oo taageeraya hadalka xildhibaan Nuur Siido Baba oo muujinaya in kufsiga ay ka dambeeyaan koox abaabulan islamarkaasina malaayiin dollar ku bixiso. Si kastaba ha ahaatee, keligiis ma ahan, dad badan ayaa sheegin arrintani siyaasad ay ka dambeyso, maadaama carruurta la kufsanayo, haweenkana la kufsanayo ay soo bateen waqtiyadii u dambeeyey tan iyo markii sharcigaani la meel mari rabay. Si kastaba ahaatee, sharcigaani ayaa iminka la doonayaa in si qasaba lagu meel mariyo ama lacag lagu meel mariyo. xog xasaasiya iyo fadeexad culus oo kusoo baxday xildhibaano iyo saraakiil doonaya raggii gabadhii kufsaday in ay damiin ku deeyaan, islamarkaasina maalin kasta ay xabsiyada taagan yihiin ayagoo raadinaya damiin inay ku sii deeyaan. xildhibaano iyo saraakiil dadaal xooggan ugu jira sii deynta raggii u xirnaa kiiska Xamdi Maxamed ee dilayna kufsaday. ehelada marxuum Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan kufsi iyo dil argagax leh loogu geystay Muqdisho ayaa sheegay in xildhibaano awood isbidayo iyo saraakiil ciidan ay wadaan qorshe gurracan oo ay ku doonayaan inay xabsiga kaga sii daayaan rag u xiran kiiskaasi, kuwaasi oo qaraabo dhow la ah xildhibaanada iyo saraakiisha madaxweyne Farmaajo. xubno ka tirsan ehelada marxuumadda ayaa sheegay inay la socdaan dhaqdhaqaaqo xoog leh oo ay wadaan xildhibaano iyo saraakiil isku dayayay inay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaan sii deynta raggii kufsaday gabadhaasina dilay. xildhibaanada doonaya inay xabsiga ka sii daayaan eedaysanayaasha ayaa la sheegay inay ka mid yihiin xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire iyo xildhibaan Faarax Cabdi Xasan oo labadaba ku heyb ahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, awood dheeri ahna isna biday, islamarkaasina ay doonayaan in qabiilkooda gebi ahaanba fal ha geysto ama yuusan geysanin in ay awood ku sameeyaan arrintaasi ayagoo isticmaalaya shaarka madaxweyne Farmaajo. waxaa sidoo kale ka mid ahay dadka doonaya in xabsiga laga sii daayo ragga tuhunka u xiran maareeyaha garoonka Aadan Cadde iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, kuwaasoo iyana wada dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu furdaaminayo eedaysanayaasha. xildhibaanada iyo saraakiisha doonaya inay xabsiga ka saaraan dadka u xiran kiiska kufsiga iyo dilka ayaa la sheegayaa inay isku heeb yihiin eedaysanayaasha xiran, waxayna isku dayeen inay qaab damiin ahayn ku sii deeyaan si ay ugu suurto gasho inay baxsadaan inkastoo aysan u suuragalin. waxa ay doonayaan mar allaala markii ay damiin ku sii deeyaan raggaasi inay dalka dibaddiisa u diraan amaba ugu yaraan dalkaasi Kenya u diraan. tallaabadani foosha xun ee ay ku kacayaan xildhibaanada iyo saraakiisha ayaa fajaciso iyo yaab ku noqotay ehelada ay kasoo jeedo Xamdi oo dalbanaya cadaalad iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaa aad ula yaaban, waxaana saraakiisha baaritaanka wada loogu baaqay inaysan dhag jalax u siinin cadaadis kasta oo ku yimaada, ayna waajibkooda u gutaan si hufan oo cadaaladda ku sugan tahay. si kastaba ha ahaatee, xildhibaanadani fadeexadda kusoo baxday iyo saraakiishaani ayaana la ogeyn in madaxweyne Farmaajo uu la og yahay, maadaama iminka ay u xusul duubanayaan in ay dhalinyaradaasi xabsiga ka sii daayaan. dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka oo maalmo kadib war ka soo saartay kufsigii iyo dilkii Xamdi Maxamed, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maalmo kadib war ka soo saartay dilkii iyo kufsigii foosha xumaa ee magaalada Muqdisho loogu geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo aheyd gabar Soomaaliyeed oo ardayada islamarkaasina aad u da'yareed. war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu cambaarayay falkaasi oo lagu tilmaamay jariimo ku ah dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. wasaaradda caafimaadka daryeelka bulshada waxa ay si adag u cambaareynaysaa falkii kufsiga iyo dilkii ahaa ee loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. falkani argagaxa leh ee lagula kacay marxuumad Xamdi waa jariimo weyn oo liddi ku ahay diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo aanan marnaba loo dulqaadan karin, ayaa war saxaafadeedka lagu yiri. wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada waxay hay-adda cadaaladda ee dalka ka dalbanaysaa in kuwii falkaasi geystay la horkeeno cadaaladda laguna qaado ciqaab u dhiganta gabood falka ay u geysteen marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. siyaahayaha wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Dr. Isa Fawsiya Abiikar Nuur iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda caafimaadka waxay tacsi tiiraanyo leh u dirayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan
ehelkii iyo qaraabadii marxuumad xamdi maxamed faarax ilaahay u naxariista ayay yiraahdeen. Dhinaca kale, dhismaha golaha deegaanka gaalgacyo oo gabagabo marayo waxaa meel gabagabo ahay marayo golaha lagu soo xulayo xubnaha golaha deegaanka degmada gaalgacyo, kuwaasi oo lagu wado in ay dhowaan doortaan guddoomiye degmo gaalgacyo iyo ku-xigeenkiisa. Si loo helo golo deegaan oo wax ka bedeli kara degmada gaalgacyo ayaa waxaa maanta tababar loo furay ergooyin soo dooranaya xubnaha golaha deegaanka degmada gaalgacyo oo ay soo xuleen beelaha gobolka mudug. Tababarkani la siinayo ergada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda CRD oo door weyn ku leh dhismaha golaha deegaanka degmada gaalgacyo, waxa ayna hay-adda ugu talagashay in ergada la fahamsiiyo sida ay u soo dooran lahaayeen golo waxtar leh. Maxamed Cali Xirsi oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada golaha deegaanka gaalgacyo ayaa sheegay in howshii ugu cusleed hadda lasoo gabagabeeyey ayna rajo ka qabaan in dhowaan doorasho golaha deegaanka ay dhacdo. Cabdi Sheikh Doon Nageeye oo ku hadlaya magaca hay-adda CRD ayaa tilmaamay in ergooyinka goobjoog ahi ay maanta gacantooda ku jirto masiirka degmada gaalgacyo, lagana doonayo in ay soo doortaan golo deegaan oo waxtar leh si ayna u soo doortaan guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Axmed Xasan ayaa ugu dambeyntii sheegay in ergooyinka laga rabo inay soo xulaan dad aqoon leh, waxa uuna ku booriyey in ay ka fekeraan mustaqbalka dadka iyo magaalada, soona xulaan dad waxgal leh, ayuu yidhi.